dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa si weyn u soo dhaweeyay doorashadii ka dhacday Kismaayo ee lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Warbixinta waxaa ka soo diray Buuhoodle wariyaha iyaga Cali Cismaan Yuusuf Cali Dakhtar. Bulshooyinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay cod dheer ku soo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubaland State Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo isagu 15kii May loo doortay inuu hoggaamiyo maamulka cusub ee Jubaland State. tan iyo markii ay sabaxday in Axmed Madobe guuleystay doorashada maamulka Jubaland ayaa qaybaha kala duwan ee bulshooyinka ku dhaqan Buuhoodle ay si weyn u soo dhaweeyeen isla markaana ay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee maamulka Jubaland waxaana sidoo kale waxa fariin loo diray dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelinta ka deyso maamulka cusub ee gobolada Jubooyinka iyo gudaha ee Jubaland hambalyeynaya maamulka madaxweynaha maamulka Jubaland State waxaan leenahay madaxweyne hambalyo waxaan leenahay haddii aan nahay shacabka reer khaatimo madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaruhu inay dadka reer Jubaland u madax banaayaan hawlahooda oo ay u madax banaayaan dowladduna waa federaal federaalkana dastuurka ku taala marka waxaan leenahay madaxweyne u madax banee shacabka reer Jubaland iyo xukuumaddooda ay dhisteen ugu hambalyee oo ku taageer madaxweynaha Xasan Qaarshe waxa uu ahaa ka mid ah dhalinyarada gobolka Cayn kana mid ah beelweynta khaatimo waxaan leenahay waa aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub waxaan leenahay soo dhawow madaxweynaha waxa ugu ducaynaynaa in ilaahay xilka culus ee loo doortay in ilaahay fududeeyo baarlamaanka waxaan leenahay khaatimo sidoo Jubaland State waxa diida nin waalan iyo nin wakiil galay dowladda waxaan leenahay faraha kala baxdo khaatimo ay horey u farafaraynaysay Jubaland faraha ka deysato waa maasantii waxaan aad ugu faraxsanahay ama aan hambal yeleeyahay oo soo dhaweynaya maamulka cusub ee Jubaland ee lagu dhawaaqay 15kii May oo ahayd maalintii aasaaskii ururkii SYL la jaanqaaday aad iyo aad ayaan munaasabadda labada munaasabadood ee qaaligaaba aan u soo dhaweynayaa uguna hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo noqo madaxweynihii amni iyo cadaalad ku xukuma maamulka Jubaland State aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa inuu soo dhaweynayo haddii aan nahay maamul goboleedka Khatuma State of Somalia waxaanu si buuxda oo kal iyo laab leh u taageersanahay maamul goboleedka soo kordhay Jubaland iyo madaxweynihiisa sida saxda loo doortay dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa in ay faraha kala baxdo oo maamulka soo kordhay sida sharciga lagu soo ansixiyey in ay faraha kala baxdo haddaanu nahay annagu maamulka Khatuma State waanu isku kaa garab taagnay waanu ku cayaarnay waa ku dabaaldegnay waxaan u baahanay sidaan kugu dabaaldegayna kugu cayaarayna kugu qanacsanayna kugu kalsoonayn inaad Jubaland ugu qanacsanaato oo aadan ka hor iman haddii kale dee soomaaliya waxba kama jiraan dhibaatadii horen bay dib ugu noqonaysaa soomaaliya waayo waxay noqonaysaa googoosi reer waliba gobolkiisa goosto adiguna gawaan cidlaabaad madaxweyne soo taagaysa iyo muqdishoba waxa weeye waxaan ku leeyahay madaxweyne caawimooyinka aad bixinayso iyo dhaqaalaha aad bixinayso caalamku dadka siinayo annagu gobolka Cayn baa nala yidhaha Khatuma State baan ka tirsannahay maanu arag xabad buskura oo soomaaliya ka socda maanu arag buskud xabad buskuda maanu arag waad naga tallaabisaa dhaqaalaha wayna kor maraa waxaanu ku leenahay indhaha hoos u soo jeedi dadka cadaalad kitaab jaamacaad martee dadka cadaalad ku maamul oo ku dhaq Cali Cismaan Yuusuf Cali Dakhtar wararka telefishka caalamiga ee Somali Channel magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn